wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Puntland imikana musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya mudane Cali Haaji Warsame oo shir jiraad ku qabtay magaalada Indola ee dalka Zambia ayaa cod dheer ku taageeray maamulka Puntland warka amurtas ku saabsan waxa magaalada Indola ee dalka Zambia nooga soo diray Cabdullaahi Cabdi Daahir wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland mudane Cali Haaji Warsame oo indhowey ku sugnaa waddanka Zambia ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Indola ee dalka Zambia waxa uuna cod dheer ku taageeray dawladda Puntland oo uu hoggaaminayo Professor Cabdiwali Maxamed Cali Gaas waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka ka muuqda dadweynaha iyo dawladda Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wada jirka iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka ka muuqda shacabka iyo dawladda waxa la rabaa si wada jir ah dalka nabadiisa wada jirkiisa in looga shaqeeyo shacabka waxa laga rabaa inay ku dadaalaan sidii Puntland dowrkay ku lahayd umada Soomaaliyeed iyada dhexdeedaba ay uga soo bixi lahaayeen waxaan laga rabaa dawladda inay iyaduna shacabka soo dhaweeyso la tashato waxaan aaminsanahay inay Puntland haysato fursad ku filan oo ay ku noqon karto hoggaanka umada Soomaaliyeed umada shacabka ay degan ay ugu horseedi karto baraare iyo barwaaqo ugu dambeyntii wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Haaji Warsame waxa uu sheegay in uu guul u rajaynayo dawladda Puntland iyo dadweynaha iyo dhammaanba Soomaaliya guul baan u rajaynayaa shacab iyo maamulba ilaahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala nabadda ay haysato wada jirka ay haysato iyo dhulka iyo deegaanka ay haysato ilaahay inuu tuso qiimihiisa iskana kaashadaan sidii ay ugu horumarin lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen waxa la wixii tafaraaruq iyo kala tegitaan ah hadalkan ka soo yeeray wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland mudane Cali Haaji Warsame waxa si weyn u soo dhaweeyay jaaliyada reer Puntland ee ku sugan waddanka Zambia عبد الله عبد الداهر وربعين تي اس بي سي ان دولار زامبيا